السلام عليكم كبي أهم بأخياري وحر تشيني إنا في عنتي ما أنت وحي سيوا ذينا حلقتي لبعض المسلسل كينا مركا محاد سوق السوق هذا كوبكا شاهد ديرانا مشرابكا كل سوء دوا ومقالك ما أنت هنا إلو بنا لايك تتاوى تضهو بسو سبسكرايب تردح كاكا سيسو كومنتينا أتكا بحيسو المسلسل كينا حلقتي سيكو دوحي نوغو تشوتي كان ساحب كي مركو سون لهالي اللي إسلام مركانا وكورة إنا دير كان كويدي إنه بحاجة نحمي أذر كيسي لينو سودويسي إنه حشي سيسي واحد كلوي هل كسيو هو يدي أي بحال تها إساقان أما النحظة أما تشعن تشعثر دمان شقالانا سيدي أيقو قيلين إسا شقالي استرس باكو وضا فرمي دي مركا واي كلا تقين سلا مركا أنا وحاب الله سو هل يسون وحاني أغاني سا أرضي أرضي دي كمي دا إنو با أم حبين كي كشقية هوتيل سلا مركا أنا كي ما ولا هوتيل كاها أيا كيرد مشاهر كيسي كدفيري هبيرة تيوح مشاهرة سينو أي إيدو نمركا هوتيل كي أيا يسيتو سوي منيسا markaana meesha waxay ku arkaysaa ninki kaanka hayo joogis markaana maamulihii ayaa dhigaha kaga qeylinaysa waxaana ku arkaysaa neef iyo neef kulowey min blaash uu kaayay ku shaqeynayo wixiisa si maamuluhu isaguna waa uu ku xanaaqay waanu higaadinay waxaan markaas horanayay dib u tur laakiin xag dambe waxaaba kaga imanaya kaanka oo qabanaya lacagtiina waa uga qaaday iyadana markaa waxooga jacaylkii ay haysay ayaa ku soo kacay laakiin marnaba ma rabtay inay dib u jeclaato isla markaana meesha uu ay ka tagaysaa ninkii xigtay shaqadeedii ayaa tagaysa iskuulkii sidaa ay u tagtay buu xogaansa shaqala cusub waxa ka cuntada in la keenay kadib markay eegtay buu saaxiibadeedii hore Luula ayaana lagu magacaabaa markana way soo wada baxayeen isla markana way wada hadlayeen Luulina markaa waxa ku oran saadir may maqlaysa ninka kan galay ana ku waalan oo jecel marnaba agtiisa ka dhawaan weyn sukaranayna xataa isku dayna xiriir la samaysiidan waxa ku oran hooy hooy tahay aniga arday buu ii yahay haba yaraatay waxan danka leeyahay ma jirtay stitch nafta qeyru sheeg dhanka kale ninki kaank ahaa iskuulka waa uu ka soo habsamay markaana waxa lagu ciqaabay qaybta hoose iskuulka inuu nadiifiyo kadib markuu qaybtii hoose imaado wuxuu arkay ninki sii huyo sii jooga sii huuna markaa waxa uu bilaabay hadal meel ka dhacay inuu ku yiraahdo isla markaana kaank waa waxaan qiyaa daf ayaynaa oranayaa iyagoo dafta isku ah waxaaba uu imanaysa inantii suunu isla markaana waxa aanan ku bilaabaysaa kaank kaankna markaa qeyra jabaan buu gelayaa waxaan ku oranayaa aniga mooyeed kala ma aragtid miya horto mar walba layga khaldan yahay maxaad aniga khaladka ii saartaa waba ka yaabanay sidoo kale adigoon qisada fahansiin waxay tahay meel ka bilaabato aniga ee dadkayga saarasayn sidoo kale waxaan ku xasuusinayaa dhacdadii birigii iskuulka ka dhacday suuhuna uu meesha iska tuuray adigoon xaba yaraatay waxba u fiirsan ayad aniga dambiga dhakadayga saartay kadib markaa iyadoo hadalkii ka fikirisay ayay ka tagaysaa waxaana soo wacaya macalinkii lacagta ka xaday waxaan ku oranayaa lacagtaadii ma rabtaa lacagtaadii hadda rabto tareenka ma taqaana qaybaha yar ee sanduuqa kaalay kaas ayayna ku jirtaa iyaduna markay timaaday sanduuq iyadoo faraxsan furtay sirow lacagtii warqad ay ugu tagtay waxaana ku qoran beerta tag beerta markaa tagtay geedka ugu horeeyay hoostiisa ka qad halkaas ay ku jirtaa haddana markay geedkii tagtay la waan lacag raadinaysa hoostiisa ka qad warqad kale ay ugu tagtay waxaana ku qoran xashiishka kugu dhaw farfar xashiishkaas ayay ku jirtaa lacagtii iyaduna marka aad ayuu xanaaqsa iyadoo hararay iskeeg soo la talo halka miya laga soo dhishay oo laga soo eegaya ayay baaraysa ugu dambeyna markaa way ka helaysa sheekadana waxa ka dambeeyay suu isaga ayaa macalinka leh shii kuna yiri in aan lacagteeda u celi aniga ayaa wax walba ku siinayay arrinkii oo dhanna waxa uu sheegay kan kaankna markuu ogaado waa naxay waxaan ku oranayaa in aan waxan ma jacayl bay ka tahay mise xaasidnimo ka tahay maxaa sida ugu gelisa macalinkii xigtay soo waxa ay manaysaa iskuulkiis la markaana ardayda waxa weydiinaysa mid walba riyadiisa laakiin kuwani arday baa maaha hamiyadooduna hamiyo ku xun ma arag kii ugu horreeyay xoran in aan aniga hamigay waa meheratan inaan dhameeyo meheratan sekondariga laan taqna inaan dhameeyo kadibna guriga hooyadii iska seexdo ilaa markii dambe soo gaadha kan kaagno xoran baa waraanay hamigay 2009kii baad ku ciyaarteen wixii aad ugu sameysteen waa baad ogtihiin iyaduna markaa xasuus ayay gelisay waxayna xasuusanaysaa maalinkii si huwi imi kuna yiri ninki kaaga hawaa ku ceebay ceebe kuma hadhin waxaanu yiri waa faqirad reeraan waxba haysan ayaa ay kasoo jeeday guri yar tagstaga soo fool xunna waa ay degan yihiin aniguna haba yaraatee waxa jecelay ma jirto maalinkii xigtay suun waxay tagaysaa iskuulkii laakiin ma arkaysa dhowr cishana waa ay ka waayaysa oo mabuu imaan kadib waxay go'aansanaysaa inay si toosa kaan ugu tagto markaana waa u tagaysaa waxaana ka oranaysaa waxa ku weydiiyay adiga ayaa ardayda berigii ku yiri soo maaha waa faqiirad guri yaro tagastaga sana waa ku jirtaa isla markaana dowladda ayay lacag yaro kooban ka qaadatay xaafadoodana ku biilaysaa haa ayuu ku oranayaa aniga ayaa erid laakiin aniga jacayl dartii ayay iga ahayd mana rabin qof kale ama nafar kale inuu kuu soo dhawaado haddana markaa waxay ku oran samaynikii suuhu adiga ayaa ka tuuray fooqa soo baxa isaguna markaa qisadii oo dhan ayaa uga sheekeynaya iyo sidii wax u dhaceen iyaduna markaa aad ayuu murugoonaysa markaa xaqiiqada ogaato wayna ka raali gelinaysaa khaladka ay ka gashay isla markaana waxay ku oran la'aanta abaar weey 9kii sano duruufaan maray duruufaas ha u dhex qaaday markaana waxoogaa wuxuu calaacalaysa isaguna waxa uu ku oranaya wixii dhacay way dhaceen ka hor imkaadeen xiriirkeenii dib u dhisanno wax walbana sidoodii hore ay ku soo noqdaan
iyaduna marka arinka aad ay ugu farxaysaa isaguna waa farxay maalinkii xigti isagu faraxsan ayaa uu meesha ka kaxay isla markaana amateedkii saddex shay ka xinna ayaa u furmaya ama wixii xaafada yaalayna waa wastaraya oo uu xareynay islaantii hooyadii ahna saasi u eegsa waxaanu oo ina kaagu waa washay waa u dhamaatay dib markaa cuntadiisa dhamaystay iskuulkii ayaa u tagay isla markaana ninkan casharka kuma socda iyada ayaa ku socota waxaanu bilaabay oo xogaa inuu la kaftamo sidoo kale aad ugu dhoolacaday iyaduna dhoolacadaynta dirti xisadii waa ka qalqalaysa meeshana markaa waa ka soo baxaysa sidoo kale isagu wari jacaylkiiba dawada oo waa u daba sidaa iyaduna markaa waxayba la yaaban tahay ninkan anada levelka walbana qalbigeeda aad ayuu garaacsamay markastay aragta ugu dambeyna markaa xafiiskii ayay tagaysaa xataa waxa uu keenay sharaabka ee jacayl waxaana korsmariya amee maqlisa barhaga soo istaag jacaylkan tuu maajka shaqadeeda ayuu galaafanayay in aan jacaylka yara qabooji oo low ka dhig low waa ku sida hawada ayad naga saartay be sidoo kale tahay loob inaa macalimadaadi kuu ahay adiguna tahay aad ardaydaydi tahay isla markaana waa ay ka tegaysaa isaguna markaa saaxiibkii ayuu tegay isla markaana way wada sheekaysanayeen waxaynu ogaanaynaa ninkankan berigii hore inaanu odhan yadu waa faqiirad isla markaana waxoogaa aanu yara cayna cidda waxa ka dambaysa ay tahay siihu laakiin isaga ayaa dembiga qaatay isla markaana ma u rabin in siihu lagu riixo waayo suun markay ogaataatana maamulaheedii mar labaad inuu khiyaamay isla markaana arrintaa ku sameeyey aad ayuu sii xanaaqaysaa isaga ayaana markaa dembiga dhakada saartay maalinkii xigtiisu uu waxa uu la kulmay suun isla markaan waxa uu ku oranayay caawa waxaan rabaa inaan beerka adiga soo tijaabinahay inuu soo cunay namar iyaduna markaa waa iyeelisa hudheel yar ayayna tageen markaana beerka adiga loo keenaya isaguna wuxuu ku oranayaa inaad sideebaad ku ogaan kartaa inuu beerku xoogaa bislaaday inaanu bislaan iyaduna waxay ku oranaysaa dee taabashada iyo dhadhankaba waa lagu ogaadaa sidoo kale waxay ku oranaysaa berigaad igu tiri kang ayaa wax walba kugu saabsanaa sheegay ardaydana kuuli waa faqiirad inaa arrintaa ma hube bal naga soo hubi ciddii tiriyay ahayd isaguna markaa waa uu ku adkaysanaya waxaan odhanaya isaga ayaa yidhi wuxoogaana markaa kang waa uu higaadinaya iyaduna iyadoo xadhisan ayaa isaga imanaysaa inantii luul ahaydna waxayba ogaanaysaa ninkii kang ahaa iyo suunbeynay dhexiis u baxaan isla markaana halka ay ku sugan yihiin ayay ogaanaysaa weyna markaa u tegaysaa mise waxayba arkaysaa iyagoo aad u faraxsan isla markay aragtana aad ayay u naxaysaa wiilkii la socday ayaaba iyada ka naxaya markii uuido xoogaana markaa waa uu ka soo jeedinaya kadibna iyagu waa israacayaan gaadhigii ayayna wada furayaan markaa mid kastaaba ka kale ayaa uu ka khajilaya kadib markaa gurigii ayaa uu keenaya iyagoo wada faraxsan oo wada hadlayna waxaaba arkaya ninkiisii wuxuu ahaa markuu arkana arrinka aad ayuu uga xumaanaya wuxuuna soo xasuusanaya berigii iskuulka waqtigaana siihu si hoose ayaa suun u jeclaa laakiin umuu sheegan karin waayo markaa waxayba jeclaad oo xiriirna kula jirtay kang xasuusta kadib iskuulka ayaa u imanaya maalinkii xigtay kang isla markaana siihuna waa u imanaya sidoo kale soona waxay la hadlaysaa siihu laakiin kaag marnaba kama raali ahaa arrinkaas isla markaana iyadii ayaa u yeedhiyay waxaanu ku odhanay adeer marnaba la hadlay siihu iyaduna markaa aad ayay u qosilsa isla markaana waxay ku odhansatay adeer haddaynu xiriir ku wada jirno xaggaad xorriyadda iga qaadaysa xorriyadda haiga qaadin markaana way isaga tegaysaa galaaskeedii ayay imanaysaa kaangna weli kaftankii ayuu wadaa warqad ayuuna markaa qoraya isla markaana dhulka ayuu uga tuurayay iyaduna waxay sidee bal intaanay ardaydu warqadda laakiin meesha ka qaad meeshana waa ay ka qaadaysaa kadib markaa xisadii dhammaatay waxay tegaysaa dhanka ayo xamaamka isla warqaddii ayay furaysaa wayna akhriyaysaa mise markay akhrido waxaaba ku qoran istuudiyoga waxaan kugu diyaariyay hadyad aada qurux badan ayu kaale kadib markaa istuudiyogii ayay tegaysaa mise waxay arkaysaa iyadoo aada loo sii qurxiyey isa markaa kang ayaa u imanaya isla markaana fargalkii yara ayuu soo qaadaya fargalkan waxa uu rabay sagaal sano ka hor inuu siiyo kadib markaa fargalkii ayuu soo odhanaya ugal laakiin gaca weyn ayay yeelatay inantii iyadoo markaa niyadda u dhisaysa ayay faryarada kashanaysa isla markaana ubixii waa ay ka qaadanaysa aadna markaa way wada farxayaan kadib markaa meeshii ayaa ay ka soo baxayaan dibadda ayayna markaa ku sii wada hadlayaan mise noolaa loo soo diray sawir ayuuna ka qaadayaa maalinkii xigtay siihu waxa uu la kulmaya suun isla markaana waxa uu sheeganaya jacaylkiisii inuu aada u jecel yahay iyaduna waxa kuorasa waa ka xumahay kaanka ayaan ku haystaa kaag ayaana jecelahay kadib markuu intaa maqlo aada ayuu xanaaqay isla markaana waa u higaadinaya waxaanu ku odhanay noolahaas maxaad ku falay noolahaas miyaanahan kii ku khiyaamay wax walba kugu sameeyey ogowna sidaa kaaga hadhi maayo waan ka argoosanaya waanad ka shallayn doontaa arrinka maalinkii xigtay shaqada markay timaado waxayba arkaysaa macalinkii laalush qaataha ahaa oo shaqadii dib loogu soo celiyey arrinkaana dhammaan shaqaalihii waa ay ka xumaanayeen laakiin ma jira nafardayntu u bareero siihu ku odhanay adeer waxaana waa khaldan yihiin ilaa marka laga reebo kang kang ayaana markaa siihu u tegaya waxaanu ku odhanaya adeer mataqoniima ku haysa macalinkan laalush qaataa sideebaad meesha ugu soo celisay isaguna wuxuu ku odhanaya aniga halkan ka taliya waxaana rabaa suun inaan fadeexadeeyo iyada darteed ayaan kan keenay diba markaa sawir ayaa laydinka hayaa waxaana odhanaya suun waxay la sheekaysataa arday ardaydeeda ka mid a iyadoo macalimad weyna ama xishoonayso
كاسنا جبي أهم بمستقبل كيدي شقيد أيها كبر بوريا كيدي من مركز سوا عرسان أيها وكبح يا إسلام مركز أنا وح والله كل ميسون هو يسرعي لبدو ذي نمر كشراب كعسلاء أي عبيا إسلام مركز أنا مسكح ذا أيها وكجاري أفلين أينا نقول يا ما هل كان أينا فريسان ين كان نواو صح ذي بقى إذا نمر كعسلاء أي ريا كدول جلي سوا حن كورس أنا ذا سجال كسنين وقت يا كاخ ساري وحكفي عن أيها كوب بدلي شحال شحال وح لهم اللواء سيدو كلنا مركز ووسو دواني سوا حن أورنس بل يا إتو سهوي ذا قرحة بدن إيويل كان قرحة بدن لا ده شيء لكن محاكو وطال أنا ليه دلالي أي سود والاستاجي أنا كورن سواء أنا كي ياك المحاو كقبنا يدنا مرك أركت هو إن حي سدمن تون مرك جوري جيس أي أي وضع إيمانيا هدي بكان قول كيس هرت ذا أي لجيني سلام مرك أنا سون واحد الله اللي ساكن كوي ذي وحنا كورن سدي إن ريسك كعافية واي أنا كخالد كجري سجال كسرنا أنا وقتي جيسك خسائري يدي نمرك واحد كورن سوا سك كعافية واي وقت جا إن ير أي ذا هيد واحد بدن نسيلا وماسي كلا جرني إما كنا سفي عن أي دولة غنتها marka waa iska caafi marnaba ka warwaran sidoo kale waa xilli dambe ayaa la gaaray marka aniga iska la kayay jago xilligan has ku bixin iyaduna marka waa yeelisa maalinkii xigtayna kaang ayaa soo kacay quraacdi ayuuna rabay inuu soo tonto laakiin wuxuu ba arkay macallimadiisa oo meesha ay rarto fadhida waa una haya sidoo kale walaashi waxa kun sorry timaha naga soo habay isu soo habay soo diyaaray markana way soo diyaarinayaan iskuulkii ayayna imanay laakiin iskuulka tartan ayaa ka jira waxaan markaa tartamay ardaydi dadaalka badnaa iyo ilmo faaraq loo cunaba yaraatay waxba garinayn labadoodas ayaana tartamaya kadib markaas uu waxa uu tagaysa ilmo faaraq loo waxaana kooranaysa in aad tartanay uu gelinay markaa saddex nafar ayaan u baahanay oo inaga ina matala laakiin haba yaraatay mid gacanta taagaya ma jiro iyaduna markaa waxay ku qasbanaanaysa inay saddex nafar kala baxdo kaagna waa ku jira saddexdii nafar ay kala baxdayna waxa uu tagayay saddexdii nafar kale ee galaaska kale ka socday saddexdii nafarna waxay bilaabeen ilmo feeroqoloo inay waxoogaa higaadiyaan isla markaana waxba aanu u reebin si kalsoonidoodu ay hoos ugu dhacdo isla markaana ay uga badiyaan laakiin maxay kugu taala tartankii markii la galay natiijadii la soo sheegay macallinka wuxuu dhahay ilmo feeroqoloo waxa ku guuleystay aranka waan qaadan lahay sida ilmo feeroqoloo ku guuleysteen kadib markaa waxaan arkayna nafarkan oo siyaan lagu magacaabo waxaanu ka tirsan yahay ilmo feeroqoloo isla markaana xafiiskii soon ayuu tagay laakiin wuxuu ba arkayaa jawi jacayl oo meesha ka socda iyaguna markay arkaan way ka naxayeen isaguna isagoon haba hadlin ayaa uu meesha ka tagay isla markaana waxa ka daba imanaya Kang waanu la fadhiisanaya waxaanu koodanay inaad hayga degdegin ana qisada ku sharaxay inantaan soo leedahay sagaan sano koor ayaanu isticmaalin laakiin maxay kugu taala waqtiga ayaan kala fogeeyay imkaana isku soo laabanay marka waxaan ka cabsanayaa inaad iska ilowdo wixii aad aragtay sidoo kale aanad cidna u sheegin waanu ka dhaadhicinayaa maalinkii xigtay iskuulka ayay imanayeen laakiin saddexdii nafar waxay u qaadan waayeen inuu garaaskii feeroqoloc ka guuleystay markaana waxay bilaabeen inay buuq meesha ka sameeyaan mise markaa meesha siihu ayaa soo gaaray dambigii oo dhan dhakada waxa uu ka saaray Kang waxaanu oranayaa noolahaas ayaa buuqan oo dhan ka dambeeyo sababa dhammaan ardaydiina markaa way yaaban yihiin waxaana ku oranayaa maamulka waa khaldantay isagu muu bilaabin ay kuwa kale ayaa bilaabay laakiin ma dhageysanayo isagu na markaas uu wuxuu ka dalbanay inaanay haba yaraatay ka warwarin waayo qorshe ayaa uu wataa kadib markaa wuxuu u tagay macallinkiisa barigiisa hore badbaadiyay markii ay ardaydu ku dheeldheeri jireen furihii wuxuu u dhiibay qolka idaacadda qolkii ayuuna markaa gelaya dhammaan iskuulkiiba wuxuu ba tusayaa fiidiyowgii uu ka duubay markii buuq meesha ka bilaabay uuna markaa waa u daawanaya buuqa cid bilowdayna ilmo feeroqoloo maaha ee kuwa kale ayaa bilaabay halkaas ayuuna warkiisii been ku noqday ninkii xigtayna Kang iyo Tiang iyo Sinyag waxay macallimadooda gudoonsiinaysa jaaysada waayda way soo guuleysteen kana aad ayuu u farxayaan Song iyo Kangna waxay isku raacayaan Son ayeedeed oo dhaqtarka taala xogaha ilooshiyaha ayaa ku badan wayna la fadhiisanayaan islaantuna marka Kang ayay sidaa u eegaysaa waxayna oranaysaa kan miyaan waxay kii ina taydeer khiyaamay waaba laftarkiisa suuq aan higaadiyay higaad ayuu qabanaysaa haba yaraatay waxay ka tagaysaa ma jirto Kangna markaa waa u faansay islaantu inay haba yaraatay waxba kale ogeyn isla markaana shaxda ayay ka daba geeniyeen waxaan u sheegayaa inaanu haba yaraatay isagoo khiyaamin kana markaa uu imiinu iyada raali geliyay islaantina waa u raali gelinayaa iyaduna markaa way ku qanacaysaa raali gelinta dhanka kale siihu hooyadii waxay ogaanaysaa inuu suuhu iskaba qaatay go'aan aanu haba yaraatay cidna kala tashan isla markaana xafiiskii ayuu ugu tagaysaa wayna higaadinaysaa waxayna ku odhanaysaa wariyaha aniga ayaa halkan kusoo gaarsiiyey adiguna go'aamo khaldan ayaa iska qaadanaysa dhaqso mansabkiigii ii soo celi anaana meesha ka maamula noqonaya isaguna markaa waxa uu ku oranayaa taasi marnaba macquul maaha waayo adiga ayaa igu wareejiyey marnaba kugu soo wareejin maayo iyaduna markaa waxay ku oranaysaa haddaba si fiican ii dhageyso kariya waxaan ku amro uun samee magaciisi meesha saarnaana waa ay jajabinaysaa markaana way ka tagaysaa isaguna xasuus ayuu gelayaa wuxuuna xasuusanayaa sidii xumeyday hooyaday ula dhaqmi jirtay isla markaana
waxay aad uga xanaaqsanayd Kang waayo suhu waxa uu ogaaday reerka Kang inay ka farxad badan yihiin iyaga sidaas darteed waxay ku amartay suhu inuu been ka sheego Kang oo ilaa isaga ayaa meesheega tuuray asusta kadib suhu waxa uu ogaanaya macallinyan inuu dacwad ka gudbiyay iskuulka isla markaana uu yiri iskuulkani iskuul ma aha ardayda si wanaagsan ula dhaqma manhajka ama systemka ardayda wax ugu dhageeyaana gabi ahaanba ma aha system ardayda la jaan qaadaya Siihuna marka arinkaas ayuu aad ugu xanaaqay wuxuuna u yeeray macallinyan waxaan ku oranayaa dhaqso is casil laakiin markaba Kang ayaa soo galiyay waxaan oranayaa adeer meesha maamul sare committee markaad go'aanada noocan oo kale iska qaadanayso isagoo markaa wuxuu uga hiigaadinayaa ayuu bayaan go'aansanayaa inuu is casilo isla markaana warqadii uu qoro kaliyana markaa waxa uu isku casilayaa inaanay haba yaraatay Kang wax dhiba soo gaarsin oo uu soo gaarsin kadib markaa Kang waxa uu tagay ardayda ilmo feeraqlo waxaan ku oranayaa si fiican u dhageysta maskaxda idin taagana waxa loo baahan yahay inaad daraasho way suhu gabi ahaanba wuxuu ku ansaday inuu idin eriyo anna ma rabo taas inay dhacdo markaa weynay darajooyin sareeya keenno guriga markaa way ka yara cagajiidayaan mana rabaan inay wax diyaariyaan kadib markaa soon ayuu tagaya iyo loola iyo kiikara iyo kiikara waxaan ku oranayaa si fiican u dhageysta ardayda ayaa raba inay darajooyin fiican keenaan markaa ay caawiyaaniyo maxaa qabarsan iyaguna waa isku raacayaan inay caawiyaan maalinkii xigtay dhamaan ardaydii diiday inay wax diyaariyaan gabigoodaba waa soo aftoobanaya waxaanu keenayaa gurigiisii markaana waxay bilaabayaan isagii saaxiibadii dhamaan ardaydii inay wax baraan xoogaana ay toobaraan dhanka kale siihu waxa uu ogaanayaa macallinkii liyaan ahaa inuu la kulmay saxafi isla markaana waxa uu ku baqayay inuu sirtiisa fashiliyo waayo liya waxa uu ogyahay inuu rabo siihu galaaskan ilma feerqalo inuuba khadka ka saaro sida ku eriyo akhyaaray xalqadeeni labaad halkaas ayaa ay ku joogtaa waxa rajaynaya inaad ka hesheen fadlan haylooyin like tira subscribe tira share tira comment aad ka bixiso nabadeey sidoo kale waxa waranaysaan in nolol maaha ardayda group group ayaa loo qaybinay waliba laba mid xarif iyo masaaqada ay saraacayaan balse uu noolahaasina wax u soo bartay kadib markaas uu waxba ku beegmisa in ka Kang ahaa ninka naawo yaraatay waxbarashada badanka male kadib markaa ardayda kala dareeraan iyadu waxa u tagaysa Kang balse ay isku bartaan sidoo kalena waqti ay wax wada diyaariyaan ay sameystaan laakiin ninkan hawlo kale ayuu ku jiraa saaxiibka Yunus kala sheekaysanaya hadalkeedu kumaba socdaba